مران يا عروس ما جيان إن أشيكي مران يا عروس ما جيان إن أشيكي وحان كنا أجوجا وحي إيل تعديتو وحان إري أذا الله وربا لبونا آمناي وحي تري إجار ما إربا واسع إن آيو وحان إري أقال كير لها وابا أنا جاني وحي تري أدوني بالناي أونا أرجواي وحان إري ما ويكولا إهين إن أروس آيو وحي تري إجار كابحون أبا لا إلا بي وحان إري أروس بروح ما أنت يا إل نوريس way tiri abaara soo kumaarusaayo waxaan iri adduunka ku sii aran wada maahan way tiri maxaa ku irmaan xaasay ku uguuba waxaan iri ilaahay waxa uu nagu irsaqa way way tiri adma laag loo aalad badan heesta waxaan iri ilaahay aqoon anigani aamin way tiri la aamine makaro aadni taladiisa waxaan iri iyona waa aqliye aniga heeyeeri way tiri niman aalad qabin maba aroosaayo waxaan iri aqliga igu jira laakiin nagu aada way tiri abaarsan baha arama badane waxaan iri adduun waa nasiib ku hadarkay soo way tiri indaan le ayo le ajar maayo waxaan iri ajarid maahan ee kala afwaan waaye way tiri allah ee hado ee ilbaha meesid waxaan iri anaan rabin inaan ku arareeja way tiri waxaanaba waxaan ka aqbala maahan waxaan iri ma eedeydiya aaniyadu qaaday waxay tiri eheeyo inaad igala taal waaye waxaan iri haddaan kaala aal arad maxaa iya way tiri adduunkan ku badan naaga ku aadan waayo inkastoo igaalahay wax badanaan ogsoo.